Victorino! Tá gatinho? فعادي شباب قررنا نقوم بالعوده استحال وواجبات كي قرر كسوه كلتي كسوه الودي ناس دبعي اوووو فريسة كيبو تشيسة إلهي با محد له إن سيين معوين كاف فرحة بدان له إنو سورق ليه إن إنو اسكوهن مادنا هلكن أو إنو كاقا حدلنا سو دوين تينا دردارن كا إيا فرحة دا أنا دي الله قيبسان إنو مرلاباد وحنو محدنا قيا مدحوينها دالك سومالي لان مدان موسى بيح عبدي oo ay ku timid fikirkiisii shaqo qaran in la ino sameeyo taasi oo ah in dhalinyarada ni jaamacadaha ka soo baxday ay jaanis u helaan inay ka mid noqdaan dhammaan shaqaalaweynaha Soomaaliland taasi oo keentay in qofku qalinkiisa wax ku helo waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha halka waxa ka salaamaya xogayaha gobolka xildhibaanada golaha deegaanka nagala soo qayb galay xafladan maanta aynu ugu talagalnay inaan idinku maamusno waxaa dareemaysaan jeeke professorka isagana waan salaamayaa taas waxay muujinaysaa in la idin heelan yahay maanta waxaan ku joognaa lix xildhibaan gola deegan taasina waxay muujinaysaa inaan jecelnahay in bulshadayada cid kasta oo wax ku soo kordhisa aan soo dhaweyno idinkuna waxaan idin leenahay waxaad idinku soo dhaweynaynaa degmadiinnii waxaad idinku soo dhaweynaynaa gobolkiinnii waxaan doonaynaa dalkiinnii Soomaaliland wax u soo barateen ee aad doonaysaan inaad wax ku darsataan inaan annaguna qayb ka nahay inaan iskaashanno waayo haddii aynaan iskaashan waxaa la yidhi far kaliifool ma dhaqdo taasi waxay keenaysaa inaynu wax kasta oo wanaaga isku kaashanno dhalinyaradiina dufcaddii saddexaad ee shaqo qaran ka soo baxay iminka iyo cabdiraxmaan oo ahaa tiimkii shaqo qaran ee labaad dhammaan tiimba waxaan idin leenahay waxaan diyaar u nahay inaynu wada shaqayno dalka inaga leh haddii ilaahay raa inaan horumar gaadhsiino waa muhiim cid kale inuu ku hadlaynaa ma jirto berigii hore waxaa loo odhan jiray kolay jeekiya baan isku kala sahayna waxa tiim baa loo odhan jiray waa madaxdii berri baa tiim baa loo odhan jiro waan dhibsan jirno waxaan moodaynaa berridu inay fog tahay maanta waxa ilaahay mahadiya inaannu anagu maanta hoggaankii degmada hayno taasina waxay rajo gelinaysaa dhalinyarada gobolka iyo dhalinyarada degmada markaan si kale u kaftamana malaha maayarkii ugu da'da yaraa ee degmada Boor ma soo maraanahay taasina waxay noqonaysaa inaan ahay qof dhalinyarada u dhow wax kasta oo aad idinkaga xidhan gobolka iyo degmadaba waxaan diyaar idiin lahay inaad kaalintaad ku leedihiin qaadataan maantana kaalintii aad qaadateen taariikhda idin qori doonta ololihii nadaafadeed ka qayb qaadateen iyo sidaad isugu xidhan tihiin iyo tiimka tihiin haddii ilaahay raa annaguna waxaan diyaar idiin lahay soo dhaweyn iyo kalgacayl iyo bulshadeena inaynu u wada adeegno wax kasta oo idinkaga xidhan ama aad nooga baahataana diyaar baan idiin lahay taladiina waan u baahannahay aqoontiina waan u baahannahay cududiina waan u baahannahay waa inaynu iskaashanno soo dhaweyn bay tahay naga ahayd waxaan idin tusaynaa oon idiin muujinaynaa inaan diyaar idiin nahay aan dareenkaad qabtaanna idinla qabno waayo qofka muwaadinka ahi halka uu wax ku yahay waa dalkiisa taasi waa ta keenaysa inaynu nahay inagu Soomaalilander aynu dalkeenna dhisanno waddankeenna dhisanno gobolkeenna dhisanno magaaladeenna dhisanno taasi baynu isku kaashanaynaa waad mahadsantiin mar labaad iyo mar saddexaad waan idin soo dhaweynayaa